maanta waxay ku beegneyd maalintii koowaad ee xisbiga mucaaradka ee wadani uu lahaa ololihiisa. Dadweyne tiro badan oo ka kala yimid degmooyinka magaalada Hargeysa ayaa buux dhaafiyey barxadda weyn ee Beerta Xorriyadda, kuwaasi oo muujinayay cududda ay u hayaan xisbiga wadani, waxaana Beerta Xorriyadda iyo weliba agagaarkeeda ka babanayay calanka xisbiga mucaaradka ee wadani, kuwaasi oo gabi ahaanba Beerta Xorriyadda meel ay ka istaageen qaarkood ay waayeen. Goobtaasi dadweynaha ugu horreyn waxaa kala hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Maxamed Cabdillaahi Uur Cadde. Xisbiga wadani wuxuu doonayaa inuu isbedel ka sameeyo sicir bararka maanta jira ee waqtiin haabihii tekadii airbodkii guryihii waxaanti umado maanta yaalla ma jiro. Shalay waxaa lagu wareejiyey siraayo waxay lahaayeen qasnadaha maran, maanta waxay wareejinaysaa xukuumaddan kulmiye. Waxa weeyaan tal wixii siiya hantidiisii la boobay oo ah waxba un. Madaxa ololaha ee xisbiga mucaaradka ee wadani Xamse Khayre oo isna hadlay waxa uu sheegay: waxa kale oo Xasan Gaafaadhi uu ku jafay Komishanka Doorashooyinka Qaranka marka uu leeyahay waxa la bixiyey xog sii cod bixiyaha dee weeyi arrintaa waxba kama jiraan, arrintaas arrin jirta ma aha. Sida taageerayaasha loola xidhiidhana annaga u diyaara xisbiyeed waanu ka caawinaynaa. waxaan idinka mahad celinayaa sida baaqa iyagii xalay toole aan u soo jeedinay aad ugu ajiibteen ee aad ugu heelanaydeen ee sidii fardaha aad u xakamaysnaydeen. Mar labaad guddoomiyaha waxaan u sheegayaa inuu shacbiga Soomaaliland u baahan yahay isbeddel. Soo isbeddel ma baahnin. Intaa kadib ayaguna codbaahiyaha waxaa ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliland oo dadweynaha ku booriyay inay doortaan xisbiga mucaaradka ee wadani. Guul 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 xisbiga wadani waxaan leeyahay, ha guulayso xisbiga wadani. In badan baynu iil iyo dhibaato aynu ku soo jirnay, maanta waxa qura aynu doonayna inaynu iska kor qaadno kulmiye iyo waxa uu dabada ku wato. Ugu dambeyntii waxaa codbaahiyaha loogu baaqay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, waxaanuu taageerayaasha tirada badan ku codsaday inay xisbiga wadani ku taageeraan codka. Sida oo kale waxa uu ka waramay uu musharaxu mid mid isku dul taagay dhibaatooyinka dalka hadda ka taagan, isagoo sheegay inaan mar kale oo xisbiga kulmiye codka loogu celiyo aanay xaaladda ay hadda ku jiraan aanay ka saarinin. Waxaan idin xasuusinayaa hantida ummadda iyo hantida ummadda ee la xaraashay iyo dulleynta loo geystay nidaamka dowladnimo. Waxaa ayaan darro ah in bagaha kulmiye cabsi ku riday shacabiga doorashada kuna kalifay kala qaybinta shacabiga. Been waa la dhoobdhoobi karaa, warbaahinta dadka waa lagu dhaga barjayn karaa, oo siyaadba reer Hargeysa iyo Burco oo haawanaya ayuu lahaa ciyaarihii gobollada ka socda. Horumarku ma aha dhismayaal dhowra, horumarka dhabta ahi waa dowladnimada iyo hannaanka oo la adkeeyo rajada shacabka iyo mustaqbalka iyo iskuduubnidooda oo la xoojiyo. Walaalayaal, magaalada Hargeysa ee caasimadda ah 72 sannadood ee aynu kala soo noqonay dowladnimada waa la hagaalay. 7 sane ee kulmiye talada hayay waa la xaalufiyey oo waa loo xiiray. Magaalada Hargeysa waxay eeday gacanta kulmiye. Badri Koosaar Maxamuud, Telefishanka Aerial, Hargeysa.